wakti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadanaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaalada wadanka hadaan oo kale bogea youtubeka aad ka daawataan inagu soo biir fadlan adigo sbribetna siinaa gombaleelkana furanayo baaamijkeea daawad arimaha laascaanood ayaan xooga ku saari doona iyo wararka kale nagu soo kordho hadii aladala raalikanoqdowaa jimco todobayo tobanka bisha labaad febrayo aadakuniodabaatanka daawadayaal saaka dagaalkii aan horey idiin sheegay weli waa uu ka socda magaalada laascaanood xaalkana ma aha mid markaasi iminka la saadaalin karo iyadoo ay jimca tahay in haddana dagaalka uu sii socdo oo xitaa jimcanimadii lagu qadarin waayo e ayaa dad badan waxay ku sheegeen weli hamiga uh, ay reer somalilan ama muuse biixi xukuumadiisa ay u qabto in ay uh, kula wareegto uh, maamulka uh, deegaankaasi ama um, magaaladaasi eh, eelaascaanood dagaalka aad buu u xoogan yahay saaka wararka so, uh, soo korer warbixinadeena kale ayaan idin kula wadaagi doonaa daawade arintan waxaa ka hadlay danjiraha mareykanka ee soomaaliya mareykanka horey war ay oga soo saareen arintan beesha caalamka war ay oga soo saareen si gaar ah arintan waxaa oga hadlay danjiraha mareykanka ee uh, uu fadhiya soomaaliya ambasader andre kaas oo wareysi gaar ah uh, oo arrimo badan lagu weydinayay siinayay uh, uh, warbaahinta dalsan wuxuuna yidhi laascaanood waxaa ku dirirayaa somalilan iyo dadka deegaanka wakhtigeeda ayaa lasoo bandhigi doonaa cidda weerar ka qaaday ku horeysay cidda gelaysa dembiye gaar ah oo ka dhana rayidka maalmahan dhan iyada ayaan ku mashquulsannahay alab waa laiska og yahay in shacab iyo dadka deegaanka markayisdagaalaan in cidda xasuuqa geysanaysa inay yihiin dowlad wayo iyaga oo dowlad ah ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa xoogga leh kuwa wax muqoonin karo kuwa aan hubka iyo mxuu ahaye noocyadiisa kala duwan haysta waana caadi in muuse beexi xukuumaddiisa ama muuse beexi si gaarahba eedeymo badan oo ka dhanah dembiyada caalamiga ah loo gudbin doono sidaas ayuuna yiri danjire n andre oo la hadlayay warbaahinta dalsanareyse gaaraha siinayay wararka soo kore waan kua soo gudbin doonaa ee daawada iminka waxaan isla gelaynaa oo aan eegeynaa ra-iisul wasaare xamse iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafay dagaalka kasocda laas caanood hadaba waa sidee dagaalkan muxuusa salka ku haya daawadayaal khilaaf ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare iyo ku-xigeenkiisa saalax axmed janan kaasi oo salka ku haya colaada muddada tobanka beri weydaartay ee ka socota magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool khilaafkan ayaana ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu ay isku aragti ka noqon waayeen go-aanada ay xukuumadu ka qaadanayso dagaalka magaalada laascaanood iyo cidda looloo -sa saarayo qaladka khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu ay isku aragti ka noqon waayeen go-amo cusub oo dowladda soomaaliya ay kasoo saari lahayd colaada daba dheeraatay ee magaalada laascaanood iyo cida sida buuxda loogu saarayo gardarada iyo in ay wado colaadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya saalax axmed jaamac oo kasoo jeeda beesha hogaamisa somalilan ayaa ka hor yimid go-aano cusub oo uu doonayay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre in xukuumaddiisu ay ka qaadato dagaalka magaalada laascaanood saalax axmed jaamac ayaana muujiyey matalaadiisa kursiga isaga oo arrintan u kaashaday mas-uuliyiin kale ooo ku jirta dowladda federaalk kana soo jeeda deegaanada somalilan waxaana markii dambe qadiyadoodu ay u gudubtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud warbaahinta ayaa heshay qaar ka mida qodobada ay sida weyn isugu maan dhaafeen ra-iisul wasaare xamse iyo ku-xigeenkiisa saalax axmed jaamac mar ay golaha wasiiradu ka arinsanayeen xaaladda magaalada laascaanood qodobadaasi waxaa ka mid ah in xukuumadda soomaaliya ay ugu baaqdo somalilan inay si degdeg ah ciidankeeda ogala baxdo gobolka sool si xaalada loogu soo dabaalo wadahadal iyo xasilooni iyo sidoo kaleeto in la taageero goona isku taaga gobolada s <muchos> c ay ku doonayaan inay hoostagaan dowladda federaalk ee soomaaliya ogana go-aan somalilan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac ayaana qodobadaasi ku tilmaamay kuba muujinaya naceyb hor leh iyo kala fogeynta bulshada waxa uuna sheegay in aysan raali ka noqon karin soo saarista qodobadaasi oo ay meelmariyaan golaha wasiirada ee waddanka khilaafka labada mas-uul ayaa hadda ku maqan dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo loo gudbiyey waxaana la filayaa in mas-uuliyiintu ay arrintan ka wada fariistaan lagana soo saaro go-aano rasmi ah oo la xiriira colaadan gobolka sool haddii aan la gaarin hal xal deg dega ra-iisul wasaare xamse cabdi bare iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa saalax axmed jaamac ayaa labaduba kuraastooda waxa ay ku matelaan marka la eego hanaanka four point five ka, ka. dadka markaasi hadda loo tirinayo inay ku dagaalamayaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ah beesha dhexe ee gacanta ku haysa hoggaanka somalilan iyo beesha markaasi dhulbahanta ee iyadu deggan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool haddana jabhaddeedu ay la dagaalamayso ciidanka militariga somalilan dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa horey kaga hadashay mowqifkeeda la xiriira colaada gobolka sool iyadoo oo sheegtay in ay tixgelineyso go-aanadii ay soo saareen waxgaradka beelaha s c ee ku shiray magaalada laascaanood kuwaasi oo soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen inay ilaalinayaan midnimada ummadda soomaaliyeed kana soo horjeedaan gooni iskutaagga somalilan maantay kadibna aysan ka mid ahayn xukunka madaxweyne muuse biixi cabdi waa hagaag daawadyaal wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafkan ka dhex xurtay ra-iisl wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa oo ku aadan qadiyadda somalilan ama laas caanood haddii allah adal u raali ka noqdo fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo faahfaahsan adigana daawade aada u heshid waa jimco daawade aan isla eegno markana warbixinno ku saabsan xaaladaha kale ee dalka siba abaal celin sidey soomaaliya u celin kartaa in yar oo ka mid ah abaalka turkiga oo xilli adag iminka ku jira saddex qodob oo laga gaaro ayaan daawada kula wadaagayaa ee inla soco turkiga waxay ku jiraan waqhti aad u adag inka badan soddon iyo lix kun oo qof oo awa turki ah ayaa ku dhimatay dhulgariirkii dhawaan ka dhacay wadankaas haddii lagu daro tirada ku dhimatay dhanka suuriya waxay tirada guud kor u dhaafaysaa afartan iyo labo kun oo qof gobolada ku yaala xadka labadaasi dal ayuu si weyn u burburiyey dhulgariirku waa kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda turkiga casriga ah weli gurmad ayaa socdaa adduunku intiisa badan waa u gurmaday turki yurub maraykanka iyo dalalka carabta ayaa degdeg u bixiyey gurmad dhaqaale mid qhuburo iyo inay madax u diraan turkiga afrika dalal badan ayaa u gurmaday dowladda turkiga oo ay qaar u direen howlwadeenno u tababaran xaaladaha deg degga ah shaqaalo gurmed lacago iyo madax goobta booqata xilligan oo kale dowladuhu waxay bartaan saaxiibbadooda dhabta ah ee adduunka soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu sida weyn u taageero turkigu turkidu waxay qabaan miisaaniyadda dowladda soomaaliya ciidan ayay u tababaraan soomaaliya waxayna kaloo siiyaan deeqo waxbarasho oo joogto ah iyo soo dhoweyn bulsho turkigu waxay ahaayeen dalkii ugu horreeyey ee soomaaliya usoo gurmaday abaartii darneyd ee laba kun koob iyo toban markaas oo uu madaxweyne raseb dayab urduqan soo booqday magaalada muqdisho inkasta oo dowladda federaalk ee soomaaliya ay dhaqaalala-aan iyo dagaalka al-shabaab la tacaalayso haddana maanta waa waqhtigii la muujin lahaa gubannimada qaraneed ee soomaaliya waxaa lagama maarmaan ah in dowladda soomaaliya muujiso isxilqaan lagu difaacayo gubanimada ummadeed iyo midda dowladeed ee soomaaliya tusaalaha u baahan inuu soomaaliya dhiiro geliyo waa dowladda burundi oo toban qabiir oo ku takhasusay maaraynta musiibooyinka u dirtay waddanka turkiga laakiin dowladda soomaaliya weli tillaabo uma qaadin dhanka ficilka maalmihii ay xaaladdu adkayd wax badan oo ay dowladda soomaaliya samayn kartay lama haleelin balse warbixintan waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob ooweli laga gaaro o yaboho dhaqaale dowlada soomaaliya iyada oo kaashanaysa ganacsatada waaweyn ee dalka dakhligeeda gudaha iyo bangiyada ay e deymaha kasii qaadato waxaa la aaminsan yahay inay awoudo yabaho dhaqaale maanta lama qiimeynayo tirada waxa aad bixiso ee waxaa la eegayaa duntaada iyo dareenkaada duca qarameed dowladda federaalk ee soomaaliya waxay awoodaa inay iclaamiso kulan bulsho oo ay kumanaan qoof ka kaqeelayaan oo lagu duceynayo dadkii turkiga kulumiyeen dhulgariirkii dhowaan dhacay looguna rajeynayo soo kabasho guud guud ahaan dalka turkiga ma jiro dal sameeyey arintaas ilaai hadda tanii markii ay dhacday musiibadan dhulgariirka ah saddex booqasho madaxeed oo deg deg ah madax badan da oo caalami ah ayaa booqatay turkiga tan io markii uu dhacay dhulgariirku si ay u muujiyaan dareen saaxibtinimo mid walaalnimo iyo sida ay turkiyada ula qaybsanayaan xanuunka dhibaatada dhacday madaxweynaha ama ra-iisal wasaaraha soomaaliya waxaa hortaallaa inuu midkood tago turkiga si uu dowladdaas garabka u ah soomaaliya ugu muujiyo garab istaag xilligan ay ku jiraan wakhtiga adag ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre wuxuu shalay magacaabay guddi qaabilsan gurmadka turkiga waxaana la eegayaa waxa ay miiska la yimaadaan iyada oo xalayna uu si rasmi ah u dahfuray barnaamijka ula doonayo in loogu gargaaro shacabka turkiyada waawarbixinaadaxaaaiuadaaadayaawararkeena kale ayaan idinkugusoo gudbin doonaa arrimaha magaalada laascaanood oo dagaalka saaka oo jimcoahayd uu aad uga darnaa kuwii maalmihii lasoo dhaafay